ayaa dadaal ballaaran ugu jirta sidii looga dhaafi lahaa ama looga cafin lahaa deynta lagu leeyahay, waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Washington dalkaasi Mareykanka ka soconaya kulamo arrintaasi ku saabsan. Agaasimaha maamulka IMF Cristiano Georgia ayaa waxa ay ka hadashay kulan magaalada Washington maalimadii shalay ee kula yeelatay wafdi ka socda dowlad Soomaaliya uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre. Waxa ayna sheegtay in kulankaasi uu ahaa mid miradhal ah. Waxaan kulan miradhal ah shalay kula qaatay xarunta dhexe ee IMF ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo aan ugu hambalyeynayo dhaqangelinta xooggan ee joogtada ah ee uu ku sameynayo qorshaha dib u habaynta dhaqaalaha iyadoo ay jiraan caqabado badan, ayay tiri Mr. Cristiano. War ka soo baxay Adda ayaa waxaa lagu sheegay intii uu socday kulanka in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku celiyay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u habaynta iyadoo loo raacayo barnaamijka SBB ee ka socda, waxaana sidoo kale uu adkeynayaa dhammaystirka qorshaha qaran ee sagaalaad ee dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen. Dhammaystirka qorshahan horumarineed ee qaranka ee dib u habaynta ayaa waxa ay qayb ka yihiin shuruudaha hindisaha wadamada saboolka ah ee aadka loogu leeyahay deymaha. Joogteynta shaqo wanaagsan, xoogga ay la jirto taageerada saaxiibada caalamiga, waxa ay wadada u xaaraysaa Soomaaliya inay deyn laga nadiifiyo mustaqbalka dhow, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Adda. Waxaan u xaqiijiyay ra-iisul Soomaaliya in IMF ay si buuxda u taageersan tahay dadaalada Soomaaliya ee deyn cafinta, oo ay ka mid tahay in lala shaqeeyo xubinnimada sanduuqa ee lagu sugayay khayraadka maaliyadeed ee muhiimka u ah deyn cafinta. IMF iyo daboolidda qorshaha ku baxaya deyn cafinta ayaa sidoo kale lagu sheegay war saxaafadeed ee soo saareen. Taageerada IMF ayaa xoojinaya galaangalka dowladda iyo dadaalada lagu doonayo in bisha Febraayo ee sanadda 2020 dowladda Soomaaliya looga nadiifiyo deymaha lagu leeyahay si ay ugu furmaan albaabada hay-adaha dhaqaalaha adduunka.